kulanti wacan oo wanaagsan, caweys qurux badan, iyo barnaamijkii halabuurka hirgalay ee shaashadda Star TV aad uga barateen saacadahan oo kale habeen kastoo salaasa ayna daawataan. Barnaamijka halabuurka hirgalay alaabo waxaan ku soo casuumaa ambaan hortiina keena waa halabuur da'yar oo waliba guulka gaaray nolosha. Talow caawiya ila fadhiya yaa barnaamijka igu martiya, yaan soo dhaweyneynaa caawa aniga iyo daawadayaashuba. Raadraaca guusha ayaynu caawa wadnaa oo na soo dhaweyneynaa. Talow ma inan baa mise waa inan kolay sidan u faraxsanaad ka garanaysaan oo caawa waxay ag fadhida garabkayga fadhida inan waayo anigu waan ka jecelahay ragga inkastoo aanan raggaba necbayn oonay necbaasha iga ahayn haddana dumarka han kale ee himilada leh la weliba hal abuurka aad baan ugu farxaa inaan markasta la kulmana waan jecelahay intaasi kaftan haynoo ahaato Nasiri Cabdi Axmed kusoo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo waliba shaashadda Star TV. Walaal xamdi xayaad wad mahadsan tahay, waan dhowahay Star TV iyo barnaamijka hal abuurka hirgalay labadaba waan ku dhowahay, aad wad mahadsan tahay, waan dhowahay walaal. Nasray raad raaca guusha waa buug magaciisu qaali yahay, qof kastaaba caawa xitaa islahaa haba daawanin ba hal abuurkaas caawa ku kacsanaa. Markuu arka raad raaca guusha ayuu oranayaa bal bilaad adigu guushaad sugaysad raadinaysiiba caawa aad ka raadisaa raad raacan ood ka aragtaa. Kolay magacan waa magaca qiimo leh, laakiin intaynanu magacan u gudagelin sababuu ku soo baxay iyo weliba waxaad ku dooratay. Nasri waa tuma. Nasri waxa weeyaan magacaygu dhammaystira waa Nasri Cabdi Axmed, waxaan ku dhashay ku barbaaray ilaanana deganahay caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaan ka baxay dugsigayga hoose dhexe Qoradheer Primary School, sidoo kale waxaan ka baxay secondarygii Maxamed Axmed Cali oo ku yaala degmada Maxamed Haybe. Haddana waxaan ardayad ka ahay jaamacadda Hargeysa School of Business and Public Administration, Department of Accounting. Waxaan ahay ardayad seniora oo sanadka ka bixi doonta jaamacadda insha Allah. Waa tahay Nasray adigii oo jaamacad ku jira oo waliba cashra diyaarinaya gabagabadii jaamacaddan ay ku jira sida noo sheegtay, ayaad haddana isku dayday inaad raad raaca guusha qorto? Kolay waa sheeko maxaa la yidhaahdaa la yaab leh, laakiin kartidaadii ayaa halkaa ka muuqata. Nasra, raad raaca guusha maxaad ku dooratay? Walaalo, magaca sad ka muuqatay jaldiga buugga waxa la dhahay raad raaca guusha dhowaan buu kasoo baxay magaalada Hargeysa. Bandhigiisii horreeyay ama daafurkii horreeyayna waxa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Insha Allah gobollo kalena waan rajaynayaa inaan ku qabto waqtiyada soo socda ama bilaha soo socda sanadkan gudihiisa. Magaca raad raaca guusha, su'aal wanaagsan baad weydiisay. Waxa weeyaan waa magac qiimo badan, buuguna runtii kama soo hadho magaca loo bixiyo. Raad raaca guusha maan lahayn anigu magacan, mana aha mid maskaxdeyda kasoo fulay. Waxa uu bixiyey abwaan daayar walaalkay Mawliid Mustafa Ifiya oo hadda jooga waddanka Itoobiya. Saan rajaynayo Mawliid walaal, waad mahadsan tahay boqolaalkuna jeer. Waa magac maskaxdiisa kasoo maxday, waana magac qiimala sidan rajaynayo dad badanna ay ku raaceen. Waad mahadsan tahay xamda. Waa tahay Nasray, intaynan u gudagelin buugu guntiisa waxaad ku xustay dad badan oo maxaa la yidhaahdaa haddana aad moodeen inay badan yihiin, haddana markaad buuggii dhex gashaad odhanaysa bad baabad dhex gashayba waayo nololaha guul badan ka gaadhay sida Jaamac Muuse Jaamac oo in badan dhalinyarada garab siiya markii bugaagta qorayaan hal abuurada door weyn ka qaata. Maxamed Muuse Jaamac, Maxamed Haldoor oo anagana qof nagu weyn ah ayaa isaguna buugga ku xusan. Sidoo kale waxaa ku xusan macalin isaguna dhiga maxaraada jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, iyo adiga oo waliba Nasra ah. Nida, sideebaad iskugu wada keenkeentay intee in le'eg bay kugu qaatay qorista buuggoodu? Se maxaad ku dooratay inaad dadka hormoodka aad buuggaaga ku soo qorto? Walaalo, horta marka hore qalinku wax ciyaara maaha xamdaay, waa wax loo galo juhdi, waa wax dadaal loo galo. Waxa weeyaan wax challenges fara badan iyo carqabado fara badan ay kaa hor imanayaan sida caadiga. Buuggan bal haddaan in yar ku yaro noqdo qoristiisa saan ku bilaabay ama xilligan isku tuumay inaan ahay qof wax qori karta, bulshadeedana wax usoo bandhigi karta, raad muuqdana ka tegi karta. Waxay ahayd 13 October 2015 iyo ma suurtagalin waqtigaas inaan aan qoro oon qalin warqad cadintaan qaato aan wax qoro. Waan isku dayay, laakiinse way ii suurtoobi weyday. Buuggan aad arkaysaan magaciisu yahay raad raaca guusha,
أن وحن قري السند مالين لا سيد عادي جا مركن أورورنتي سي أن تفدر كيس مركن لقى شراء يحلق للدابعي كعنته وحن كوه هي وانا نقول قري هذا نصير هاي سند مالين لا وحن بلا بيت دبي لبات سان كي بيش لبات لبات كوني لحيت مانكا وحن ندمي كوبي صدق كي بيش كواد لبات كوني تدبي مانكا ساس وحكم مغتين هاي سند مالين لا هذا ندبو نقص وإيش هذه حمداي aan buuga waxa ku xusan dad badan shan qof baa ku xusan marka laga tago waalidkay oo iyagu door muhiim ah ka qaateen nolosheeda shan qof ay ku xusanay waxay kala yihiin saddex qof oo kamid wata fatirayaasha buuga waxay akhriyeen qabyo qoraalkii buuga intuu buugu wali xaashi ahaa ee aan dadka soo gaarin waxa kamid jaamac muuse jaamac gudoomiye xarunta dhaqanka ee Hargeysa aan runtii waa shakhsi qiimo badan waa shakhsi dhalinyarada soo dhaweeya waa shakhsi aan kooda dhirigsanahay haddii aan dhalinyaro waxyaabaha ka galaana runtii ballanqaadyo qiimo badan uu ku sameynayo waxa sidoo kale tafatirayaasha buugga ka mid ah maxamed axmed salub oo ka mid ah oo ah madaxa xiriirka jaamacadda Hargeysa aana macalinkaygii macalin qiimo badan oo mahadsantahay baan leeyahay maxamed waxa sidoo kale buugga aan tafadirkiisii ka qayb qaadatay nade yuusuf cumar oo ah qof aan wada naqaano waxa weeyaan qoraha buugga beerta qoyska sidoo kale mulkiilaha dusiga wada caanka ah ee la yiraahdo qoyskaab saddexda qof waxaan dadkii akhriyay tifadir aan qabyo qoraalkii buugga waxa ku jira sidoo kale cabdirsaaq hogol caafi oo isagu madaxa sare buugga kaga qoran iskale iyo mawliid oo ah magacbixiyihii buugga aan buugga guntiisa waxa ku qoran dad yacni horumar gaadhay noloshooda qiimo weyn u yeelay hadafkii iyo higsiga nolosha ka lahaayeen gaadhay iyagoo u dhawaradaygay aan waxa ka mid ah maxamed waxa ka mid ah maxamed haldoor maxamed muuse jaamac oo ka mid ah suxufiyiinta Star TV oo aan caawa ku suganahay aan maxamed waa walaal qiimo badan waa walaal naafo ah laakiinse dad badan in badan oo lixdan ilxaad qabto runtii ka qiimo badan ka sharaf badan sidoo kale ka dadaal badan oo ka joodi badan maxamed kumu dhala naafanimada sida caadiga aan wada ognahay isagoo lixdiisa lixaad qaba oo cagiisa ka socda ayaa waqti waqtiyada ka mid ah uu la soo kacay isagoo naafo ah waxa weeyaan sheekadiisa waxaad si wanaagsan uga dhahan kartaa ama looga dhahan karaa buuggan Hadraaca Guusha maxamed waxaan ku aqaanaa waxa weeyaan karti iyo dadaal fara badan waana sababta uu halkan kusoo gaadhay caawa oon taaganahay oo kamid ah suxufiyiinta Star TV oo maasanta beenay walaal maxamed waxaan ahaa qof runtii soo garab istaaginta buuga waday in badan ay kala soo qayb qaatay tawinka uu leeyahay oo maasanta xamdaa waa tahay maxamed haldoor wuxuu bedeli karaa kumanaan kun oo qof oo waliba qalbigoodu dhintay rajadoodana dhigay ayuu mar kaliya bedeli karaa ayuu noloshooda dib u soo celin karaa waa heybad gaara oo Ilaahay isaga siiyay kulli buugga sheekooyinkiisa iyo sababaha ku kalifay inay soo qaadato Nasir way nooga sheekeyn doontaa Nasir buuggii Raadraaca Guusha aynu dhex galeynaa waxa ku qoran buuggan astaabaha maxaa dhahdaa guusha kolka marka leenahay astaabaha guushu kulli way noocyo badan tahay laakiin bal Nasir 1 iyo 2 hay nooga taabato waayo buuggan ayay ku qoran tahay waana taynu ku dahfuri doono qoraalada iyo tubciyada ku qoran buuga Raadraaca Guusha asbaabaha guusha xamday walaal way fara badan yihiin qof kastoo israada guuleyso ama nolosha macnaheedu waxa weeyaan qof kastoo israada guuleyso macnaheedu waxa weeyaan inuu gaadho halkuu jeclaa yacni rajooyinka uu nolosha ka lahaa ay rumoobaan halkaasad beri gaadhi sadama halkaasad gaadhi waxa weeyaan guusha loo sheegaa waa taas guusha waxa ka bilaabmataa tala saarashada alle inaad waqti kasta daqiiqad kasta minid kasta halkaad xilli kasta oo joogtid inaad alla tala saaratid ay wax kastaaba kugu rumoobi karaan amba halka jeceshahaad ku gaadhi kartaa waayo qofan aan la tara saaran amba xiriirka la jaray runtii guul akhriya adduunka toona ma laha waxaan raacinayaa intaa hanka yacni waxa weeyaan hanka qofka bilaadankii wax wey waa wax isaga gudihiisa ku abuuran oo la samaysan karin hadduu hankaagu mid uu yahay mid yar oon yacni aanad meel fog gaadhi karin oo reer waxaa tahay qof han yar meel dhuubaad ku qancaysaa taasina waxay ka mid tahay asbaabaha guuldarada laakiin qofku hadduu leeyahay han fog yacni meel fog inuu gaadho uu doonayo waxa weeyaan waa qof ay ka muuqato inuu guuleysan karo noloshana uu darajooyin ama dhibco muuqda uu kasoo hoyn karo taa waxaan raacinayaa dadaalka waxa la yidhaahdo dadaalku halka lagu kala tegay waa halka dadka qaarkood ay xidigaha ku gaadheen kuwo kalena ay weli dhulka ku joogaan oo ay waxba tabcan laayihiin ama horumaray gaadhi laayihiin qof kastaana intuu uu dadaalo ayuu midhaheeda cunaa ama uu midhaheeda helaa walaal waxaan sidoo kale raacinayaa asbaabaha guusha ka mid ah inuu qofka bilaadankii yacni uu ogaado halkeed ku sugan tahay xaaladaad waa nooc ma halkeed ka dhaqaaqaysaa si halkeed gaadhaysaa waxa weeyaan taasina darajo kale oo lagu gaadho asbaabaha guusha ama ka mid ah asbaabaha guusha qofka bilaadanka wuxuu ku gaadhi karaa guusha dhabta rasmiga akhriya adduunkaba
إن وات هاي نصرة هدي أني ربي جا أنا تلا سارن وارن وأنا حقيق إن تلعب مقادسيت إن كل يرد إن نصري مانتا الرد راعي جوشة إن بدن بيندها أفر دونتا إن بدن بأنا إس أورن دونا ملا هال أبور كي داون ميساني أو جوشني بابا داوتين وأنا رتشين إن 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 بدن كبر ركتو إن بوجن قروح ده بدل لمسكح يمرق يمالبا نصرة كجبا حي نصرة يا تهي أدوغو يا سيدون ساينا نقطو يدون وات إن قيب كميدا بوغا أو كوغو حسان إن مركا قفكو بلا آدن كي إميكا إنوغو يو كلابان إسويديني يا تهي تلو يا سيدون ساينا نقطو إن محين أغو توابي كرنا داوضا ياشو ييهين يا سيدون يانين نقطان حمدي واد ماتصان تهي مركا لي إن لابد سوالد ولا بس أدو سكوحنا سيدي عاديكا أمبا ممكن كا وحوين يا تهي أدوغو يا تدون سينا النقطو إلا أتوريك جواب سيد أدوغو غات القفقة أتهي هذا يعني عدة دون سينا النقطو أما قفقة دون سينا النقطو كما جوابي كرتيد كصف ما بقران سيد عدة أتهي أما هل كانت شوكتو وحان قبطي وحد قدو مركا وحوين معناه دو حوين قفقة بلادن كينو أغادو هلكو حالة دو ما أنتكو سوقي هاي ومركو دونينو هايان الله لايد قادو أو طريق صح دا قادو وحوين ناد أغاتيد نصرهان أنا وحال كين شو قامانتا محان دوني أسين المستقبل كدو هيك سدو محان ما أنت هاي محا يجا خلدن محا صحة يعني محا يجا قلعة وأنت صحة رورت أنا كو قاري كرا ميل فوق حبي ولا بس سؤال هذا يسكو حرن وأنا لا بس سؤال هذا بوق كبي يسوي بيس كوا يا دون س يا تهاي هذا كو يا سدون سين النقطة ولا بس سؤال هذا يسكو حرن وأنا لا بس سؤال وأنا لا بس سؤال هذا بوق بيس وها ولا إن قف كستانا وكرده هان كرا مركز أخري سيد أيت كرا دسان كرتا قف قف كذا دكو هذا تهاي يقف كدون سن مستقبل كردو يعني هو إحنا كرده هان كربوكا إن قف كأخري أنا وكرده هذاي كوه هرسي هنا ولا هرتشاني إنه نلا أخريه أو نلا يهدي له ودليد مولان إن وات هاي نصر بوجيدي مركي وجوه ريون بلوان قلي لكن قبلا كستويدن كوي منسا وحنا بلان قادين تي intii gaari karto inay geeyiga Soomaalida booda gaarsiiso buugeeda in cid u baahanow halka laga soo xiriirayo in raad raaca guusha waxa rajaynayaa inay ino sheegi doonto in Nasir waxa ku qoray sheekha in aniga markaan maxaa raadaa in fikir ahaan aan eego aan is oran karo in sheekha in waqti kasta waxba casriya in sidan aaladihii iyo kombiyuutaradii iyo moobiladii sanadba sanadka ka dambeeyay wax casri ah imanayaan ayaa way noloshuna isbeddel ku imanaysa marka bal tuugiina waxa laga yaabaa inuu casri ba noqdo oo qaabku wax ka xad jiray maxaa la yiraahdaa in uu ka sii casriyeeyo marka bal tuuga waqtigan wayaduna waa sheeko ku dhex jirta in buuga raad raaca guusha iyadana nala wadaag walaal qaali ay tuugto waqtiga waxa weeyaan waa cutub yar ama qoraal yar oo buuga waxa weeyaan gunta kaga jira tuugta waqtiga wuxuu meen qana mala tuugu xada laakiin tuugtu way fara badan yihiin yani qofka bilaadanka tuugta waqtiga markay nu leenahay maxaa waqtigaaga xadi kara weeyaan waqtigu waa shayga kaliya dadka dunida ku nool ay ku kala hormareen waa shayga kaliya yani aniga adiga daawadayaashu say u dhihiin dunida dadka ku nool Allah subhanahu wa ta'ala uu neef ku abuuray ay ka siman yihiin 24 hours baan hasana 4 iyo 20 saacadood waa shayga kaliya inaan oran karin hebel ba saacadiga xaday dabna saacadii sibi ku darsaday oo waqti uu dheer yahay waana sababta iga hormaray waa shayga kaliya in qasmanahay waqtiga marka hadan soo noqdo balbuug sheega aanu soo noqdoyin qoraalkaas kooban tuugta waqtiga maxaa hadaba kamida laba kamidoo in isla naqaan sida caadiga balan soo qaato koow waxa ka internetka waxaan la yiraahno ay ku dhex jiraan social media yihiin ku isticmaalno qofku wuxuu galayaa facebook wuxuu galayaa whatsapp boqolaal kun oo yaani social media ba jira wax laga yaabaa waqtigiisa inta ugu badan inuu yaani uu ku qaato oo meeshaas dabinnu waa tuug internetki wuxuu noqday social media aan isticmaalayna hadana dhalinyaro tuug waxa weyn qofku wuxuu yani waxaad samaysan kartaa jadwal aad ku hagto waxan waa sax kama maarmi karno positive iyo negative labadaba uu leeyahay waxaan soo isticmaalnaa xagga positive ka saynu yani ugu dabaqna nolosheena waxyaabo farabadan ayuu naga caawiyaa internetku kama yani kama hadlayo inaynu already kaba goono amba aan iska deynay inaan isticmaalno internet sawa waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan amba aan oran karnaa youtube ugu noqono internetkan iyo social media-hu waxaan inuu waqtigaaga yani aad xadidid oo yani aad ka faa'iideysatid 24 saacadood ee lagu Alla subhanahu wa ta'ala uu ku siiyay saad dadyowga dunida wax ugu noqday adiga mid noqotid mar labaad tuugta waqtiga wax kamida TV-ga wax la yiraahdo hadeen nagu hablanay malaa waxaan ku baleysanay xamdaay musasal iyo inuu raana musasal baa soo galay noocan ragun waxay ku baleysan yihiin sida caadiga in wada naqaan ciyaaro waxa weeye tuug TV-guna waa tuug
كمدة توقت وقتك حدا هل كاسو يستاجي يا مال كاسو يستاجي ساي وقتي وحلا جاي وين ورس أنا هور ساعة ظفر بدن إنه قف كله مية تي في ده وشذي سا طب إنه وقتك سين توقف بدنايد أو يعني وحياة ظفر بدن وكو قبصنا لها كله وحقرستو مرو الله سبحانه وتعالى أوسو جود أو عبادستو يعني وحياة ظفر بدن وكو قبصنا لها وقتك أيها كله مية تي في كي مرك توقت وقتك أنا لبدا سكسو كوب هذا على هذا توق وقتي أوفر بدن أو إن أقول أصي عادي رادي وقتك أنا حدا أنا وشرتها إنه قن ولا أي نادر إنسان ولا een waad tahay aniga daawadayaashu waxaan islahayn talo tuugaas tuuga waqtigu muxuu noqon karaa laakiin een maxaa la yiraahdaa waxa ugu weynba een social media ha oo adigiyo islahaaba laba saacadood een maxaa raadaa in laba daqiiqadood ku jira waxaan yar eegbad laba saacadood ku jiraysa een aan iska ilaalino wataan asrino shaqta sirta een daawadayaasha ku xiran barnaamijka hal abuurka hirgalay een tuuga waqtiga een nasra marka la leeyahay hal abuur een kulli waa loo kala nugul yahay maxaa la yiraahdaa een raguna inta badan waxay ku xantaan kuna badan yihiin inay yiraahdaan anagaa wada hal abuura una habli waxba uga tagin een maxaad ka oran kartaa hal abuurnimada habluhu heerki gaarsiisan tahay laakiin hadii ay soo bandhigaan maxaa raadaa in maxay ka aaminsan yihiin habluhu inay soo bandhig waayeen hal abuurnimadooda inay buug qoraan inay suugaanta ka qayb galaan iyo inay noloshooda hal abuurnimadaba iyo haybadu ilaahay siiba dibadda usoo saaraan maxaad ka aaminsan tahay adigu hablo ahaan een walaal xamdu waad mahadsan tahay horta xamday walaal bil aadanku saanay afar shanteen afarood aanay u sinnayn ayaanu bil aadankuna aan u sinnayn waxa ku dhex jira kuwa alla subxaana watacaala ay kuyaga maskaxdooda een uu ballaariyey oo yacni waxyaaba badan ka fikira dadkuna waxa weeyaan bulshadan ka caysaana wuxuunba ka aburuntaa dhallinyarada een waa runta oo malaa ragu wuxuunba u jajarsana xagga dumarku waxay dhahdaan dumarku waxa weeyaan ma soo bandhigi karaan hibada alla subxaana watacaala ku abuuray laakiinse waxaan aaminsanahay sida uu isagu usoo bandhigay si leegnaan usoo bandhigi karo waxaa niyadeedii qalbigeyga ku haysto anigoo bulshadeeda ku caawinaya een islamarkaasna uga tagaya raad muuqda oo aroorta laigu xasuusta aniga een waxaan ka odhan laha waxa weeyaan qofka bilaadankii alla subxaana watacaala baa inagu abuuray maskaxda uu ina siiyeyna waxa weeyaan mid loo baahanya boqolkiiba boqol inaynu ka faa'iidaysano oo qofku wixii niyaddii yacni qalbigiisa ku jira ee uu doonaya inuu bulshadasi la wadaaga haddii ay faa'iido u leedahay dee in usoo badhiga dhibaato ma laha een ragga amba inamada odhanaya waxa weeyaan habluu ma soo badhigi karaan halabuurka amba waxa weeyaan wixii qalbigooda ku jiray ee faa'iido bulshada u lahaana waxaan aaminsanahay inay tahay fikir khaldan because of adigu saad usoo badhigtay waan usoo badhigi karaa wax khalada ku jiraan ma jiraan een waa tahay maxamed muuse jaamac talo waa kuma nasri sidee u qaadatay sideed idinku u taqaanaan maxamed haldoor een barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo weliba inta ku xidhan ee daawataa maxay ka aaminsantahay maxamed haldoor muxuuse buuggani ka qoray maxamed haldoor magaciisa saxda horan oo soo sheega waxa weye maxamed muuse jaamac maxamed haldoor wuxuu ka mid yahay shaqaale weynaha ama bahweynta star t v waana suxufi ka howlgalay star t v een maxamed intaan aqaano waa shaqsi qiimo leh waxa weeye waa shaqsi wanaagsan waa walaal wanaagsan oo yacni ku xidhiidhinaya ku sharfaya ku qadarinaya heerkaa taagan tahay ama yacni halkaad agtiisa ka joogtana ku waxa weeyaan kuu qiraya oo ku odhanaya waxa weeyaan nasr waa qofkaas waa qofku qeexi kara runtii maxamed haldoor waxa weeyaan waa walaal ku dhaqan magaalada hargeysa waana suxufi saan usoo sheegay ka howlgala star t v maxamed waxa weeyaan naafo seen ognahay inteena taqaanaa inteenaan aqoona caawan u cadaynay maxamed waa naafo wuxuu naafo ka yahay cagaha kuma dhalan maxamed xanuun waxa weeyaan kuma dhalan waxa weeyaan noloshiisa ilaa maalinta hooyadii dhashay maau ahayn sidan laakiinse waxa weeyaan xanuun waxa weeyaan qadar alla subxaana watacaala waa wuxuu horo isagu ugu keenay imkana uu ka dulqaadi karo inaga u bareyna ilaahay inuu alla subxaana watacaala caafimaadkiisa iyo laxaadkiisa dib ugu soo celiyo maxamed waa shaqsi hawlkara waa shaqsi aan ku aqaano dadnimo qadarin walaalnimo xidhiidh iyo kalsooni fara badan oo naftiisa ka qabo maxamed waxa weeyaan waa saasihii idaacadda la odhan jiray radio golshono intii ay soo gaadhay waxa weeyaan maxamed markii xilligii uu naafoobay ee uu dhakhtarka ku jiray ayaa wuxuu aada u dhageysan jiray b b cda siduu ii sheegay inaguna aynu wada ognahay inteena taqaanaa maxamed b b cda markuu uu dhageysto wuxuu isku dayi jiray dadkaas dadka wariyayaasha ka hadlaya bal inuu matalo oo uu isku dayo siday u hadlaan inuu u hadlo ilaa uu keenay oo u hadlay marka dambena intuu record soo qaatay canjaladaha loo keenay hayse uu ku jiraan intuu ka masaxo uu codkiisa ku duubo dabadna barnaamij dhammaystiran idaacad dhammaystiran oo la yidhahdo radio golchano uu hal abuuray oo waxa weeyaan marka dambena dadka dhex galay oo waxa weeyaan adduunweynihii uu maqlay oo dadkii ummaddii dunida ku nooladay maqashay runtiina aada loogu qiray hal abuurnimadiisa
ولو قاعدين هاي شخصي هم لوي فربضان له وحويان محمد هذا وإلهي مهدي مره وحويان مره دو كوجو ليستي هدف كيسة هاي إنه مرء صحفي نقبة أو شاشات أنت صافر استقوه رما والنمع وحوي وانا الحمد لله ولا المحمد حلي محمد واد مهد صنطة هاي بقول كيف بقول أبد ولا لهم هاد صنطة هاي إن وات هاي إن وحرجينا إن نسري آمين أن كادب لي هاي محمد إن إنه أركدونا مالين مال ما هكمل إذا سقوا لقيه سقوا سعداء هذا وحو بدل كراكم أنا نقف ونلاش كدعي أي عدك يسو بدل كرا وأنا هي بدو إلى هاي سجسية محمد موسى شامع وقف إن محل رضاك الجعيل ككاسة ما يصنعيا هل إيه لبا منكم مسود كوبي كرا محمد هل دور وشخصي إلى هاي كرامسيي إن بوجن رد راع جوش أنا واقيب كمدة أو كتراع ونكو قرين هاي سوشيال ميديا هنا أنت أقو بدن وكعان ومحمد ضد بدن أو صاحب بولي هاي إن محمد أدب أنا كل سلامنا أنا جينا سرائي ولو برامج كهل أبور كهير قال يو عاو أذيك بك هذا الشيء كينه إنه إن سرائي إن نسر قف كست إلى هي هي إن هي بدو جار أيوسيي سيدنا إيمي كتصالة محمد هل دورين هذا الكيسي كسي كرنو وهي بدو جار اللي هي كنا من رادلنا يولي بهي بدي سي ويسوق ربع إنه هل كي كريون شري وجارو سيدو إنه شجر رياضي رمودي إلى هي إن بدنا هاو رميو إن محارا إن كم رادلي أم بك فائدة سهي بوين كاغا يوغن واتوبع كميدا إن بوغن محالا رادراع قوشا مركا محين أوران كرنا بل إيادنا سيديبا لوغا ميرادالين يا هاي بوين هاي بداها غار كاو أدقى إلا هاي كسيي داوة دي إن كفائدة سهي بوين كاغا وحاويان وقايب كميدا بوغا أم وحاويان إن عطب كميدا بوغا قوف كستو أدونك كنولي وحانا مسانهين الله هي باو غارا هبايرا طبيع aan qof kasto dunida guudkeeda ku nool wuxuu leeyahay hibo hibadaas aan dadku si kala duwan baa uga faa'iideystaan qaar kood way la baqaano awood ay ku soo badhigaan bay waayaan kuwa kale way soo badhigaano waxay uga faa'iideen bulshada iyo dadka ay ku dhex nool yihiin aan kuwa kale yaani awood ay ku soo badhigaan intay waayaan ay hadana dadka ku nool ee yaani guriga ku nool ama family-ga ah ay ka qarsadaan oo waxa weeyaan waxa demo oran karo waxa weeyaan fulinimo laakiin waxa weeyaan qofka bilaadankii waxay ku xiran tahay kartida uu leeyahay marka ka faa'iideysay booyinkaaga marka inuu leeyahay qofka bilaadankii waan horta adigu ogaataa maxaad ku fiican tahay maxaad sa ku xun tahay maxaad ku fiican tahay marka ogaataa waxaad ku fiican tahay ayadu ogaan kartaa hibada aad leedahay noocay doonta waa haatee dabadeed marka sad ka faa'iideysan kartaa dadka ku nool bulshada iyo adduunweynaha waad uga faa'iideyn kartaa haba yaraatee marka qof kasto dhalinyaro ah oo wax weeyaan leh hibooyin u gaara ha qarsado amba haw yacni haw muuqatee ka u muuqatan wax kula talanayaa inuu sii horumariyo oo ku dadaalo sidoo sii horumarin lahaa ka aan yacni aan soo bandhigin ee weli la baqnayn waxaan oran lahaa waxaa laga yaabaa in boqolaal kun qof oo dadkeena ka mid ah ay u noqoto iftiin iyo nuuro dalaalaysa ama tooshay dunida ku iftiinsadaana soo bandhig dabina dadkaaga iyo bulshadaada u soo bandhig si dad badan kaaga faa'iideystaan نسرة halkan waxa ku qoran in sawir in muqaal ahaan qofka aqliga leh uu qaadanayo si sax ah in guushii hortaalo oo guusha isla yeeheegso ambo in talaabooyinka uu mar laha qad xafar badani ka soo sokeyso ka bacdina uu doonayo si uu ku gaaro in nasra mis oran karna buugan in sawirka ku qoran ambo turjumaanta in uu turjumaayo in sida daawadayaasha iyo qof kasto buuga arka oo sida uu qaato mise u jeedo kale ayaad ka leedahay isla sawirka nasraay aan sawirka buuga wax weyn qof lugaynaya halkaas waxa ka muuqata falaadhacas waxaan oran karaa falaadhacas wax weyn himiladii hadafkii uu lahaa isagoo gaaray aan wax weyn waa jid dheer waa wada dheer wadada dheer waxa ka soo sokeeya boqolaal kun oo arqalada ah challenges ah oo qofka xanibi kara ka joojin kara halkuu doonayo aan sawirka sawta loogu soo qaatay ama sawirka sawta aan buuga jadigiisa u galiyay wax weyn magaca sare iyo sawirku way isleeyihiin hadraaca guusha markay nidhaahno waxa weyn magacu sawirkan uu taabanayaa buuga gunta waxa kaga jirana uu taabanayaa labada dhinac uu taabanayaa magaca buugu hadraaca guusha waa qof raacdeenaya halku hibooyinku yaani hadafyadii uu lahaa ilaa uu ka gaaro halku doonayay dabadeed dib u soo lugayay hadana ku kala uu gaaro aan hadraaca guusha markale waxa weeyaan uu ku baiskareysan yahay oo uu ku yin uu ku taxaluqaa inta badan afarta chapter ama afarta cutuba buu ka kooban yahay oo jaran jaro amba waxa weeyaan midu ay takala ku sii dhiibiso oo midu takala ay ka horeyso marka walaal sawirka iyo magaca buugu iyo waxa ku qoran intaba way isleeyihiin waana sawirtan ugu bixiyay xamdaay oo wadiga sheegay baad ugu wad maadsantahay walaal aan waa tahay nasra intaynu buuga ka bixin iyadana waxa jirta jiritaankaaga
hadayal sanin iyaduna waa tubu aad ku soo qaadatay isla buugeena raadraaca guusha aynu caawa dhan daawadayaasha maxaa la yiraahdaa uga sheekeynaynay hadayal sanin jiritaankaaga nasra qofku maxaa la yiraahdaa bal iminka daawadayaashan baaba inagu leh sidee maan jiritaankayga aan u dhayalsanayaa amba sidee baad ii leedahayba nasray qof daawadayaasha kamid a baaba maskaxdiisa kusoo dhacaysaaba sidee baad nasray ii leedahay ambaad ii dhiiri gelinaysaa igu leedahay ha dhayalsanin jiritaankaaga se jiritaanka qofka bila aadanka marka xagga cibaadada laga tago maxaynu odhan karnayn ku salayn karnaa haddaynu buugga dhexdiisa galno jiritaankaaga hadhayalsan markaynu leenahay waxaa weyaan qofka uu jiraa waynu ognahay aniguna waan jiraa adiguna waad jirtaa dadkuna waa jiraan xamdaay laakiin sida dadka qaarkood waxa weyaan waa kuga ka faa'iidaysta waqtiga iyo alla subxaana watacaala nimcooyinka uu siiyey dabeedna gaadha halkay doonayaan kuwo kalena waa kuwa nolosha ka dhaco yacnii aan fikirin oon ku fikirin tolo halkay doonaysaa inaad aroorta gaadho maxaad doonaysaa inaad qabato habeenkii markuu soo seexday qofkaas waa qof aan isxisaabin tolo maanta maxaad qabatay halkay baad gaadhay yacnii maxaa kuu hirgalay maxaanse kuu hirgelin marka jiritaankaaga dheelsan markay lalenahay waxa weeyaan sheeko buugga ku dhex jirta oo xagga dambe kaga taala jiritaankaaga dheelsan sababta aan ugu bixiyana waxa weeyaan waa sheeko dhammaystiran oon anigu male awaalay waxay ku bilaabmaysaa waxa weeyaan waa wiil reer baadiyaha ku nool waxa weeyaan hooyadii ma awood uma lahaa ay ugu diraan magaalada dabeedna wiilkoodaas uu wax ugu barto wiilkii odaygii islaanti waxay go-aansanayaan inanku wuxuu ahaa curad caruurta ugu weyne waxay go-aansanayaan isagoo da-da 10 jirada 9 jirada meelaha jooga inay ilmihii u diraan magaalada marka waxaa ka hor imanaysa challenge ama caqabada tolo markaad magaalada u dirtaan yaad ku hagaajisaan dabeedna hooyadii baa fikiraysa waxay odhanaysaa walaashay oo magaalada degan ayaan ku hagaajinaya inankayga waxay geynaysaa magaalada bay keenaysaa waxay u keenaysaa habaryartii inanka habaryartii hooyadii way kala dardaramsa waxay odhanaysaa walaal inankayga wakaas waa inankayga curad awood baan waaye aan ku keeno magaalada si uu waxu barto oo annaga noo faca mustaqbalka dhow waxaan doonayaa inaad walaal waxay bartid oo adii gacan qabatid walaashada way ka yeelaysaa markay ka yeesho inanka way gacan qabanaysaa islamarkiiba waxa weye da-da 10 jirada waxay geynaysaa milcaamad qur-aan muddo sanada buu dhiganayaa waxa weeyaan ilmo waxa weeyaan ka yimid mii waxaa la dhaha sida caadiga caruurta ka timaada waxa weeyaan baadiyuhuna waa caruur ka maskax badan oo ka firfircoon caruurta magaalada marka la keeno waxbarashada inanka si wanaagsan buu qur-aanka u dhiganayaa aad buu yacni u dadaalayaa waxa caawinaya caruurtii habartii dhashay habardaaga ahaayeen inanka suu sidaa u haa sanad iyo badh markuu ku jiray madarasa qur-aanka ayaa waxaa loo geynay ayaa waxaa odhanaysaa hooya habar yar iskuul baan kusoo qorayaa way kaxaynaysaa iskuul bay qoraysaa inanka wuu dhiganayaa isagoo madarasada dhinac ka dhiganayaa ilaa uu dhameeya qur-aanka isagoo istaadarsa fife iskuulka markuu dhammaystiray iskuulkii istaadar 8 ee uu gala secondarygii waxa weeyaan waa ina qof lagu soo tabcay waqti badan ay habrartii gelisay markuu gaadho secondary ee uu secondaryga galo ayuu wuxuu la saaxiibaya asxaab aan wanaagsanayn saaxiibkaagu waa kuu sahan baa la yidhi amba waa kuu sahay waxa weeyaan asxaab aan wanaagsanayn buu iskuul kula saaxiibayaa waxay ka leexinayaa jidkii saxdaa uu haystay dabeedadna halqabsiga may habarti ugusoo halqabsanaysaa markii uu taagoydo ama uu xilligii habeenkii xilli dambe soo hoydo habar jiritaankaaga ha dhayalsanin yacni waxaa kaa dameeya hooye aaba adiga ku sugaya oo adiga kugu fikiray inaad nolosha yacni aad heer aad gaadhsiiso oo yacni heerka nolosha ay ku nool yihiin aad kasoo badbaadisid dabeedna aad keentid magaalada si caruurta kula midkii walaalaha ay waxu bartaan kelmadii baa inanka ku qufulmaysaa wuxuu ka hadhayaa go-aan buu qaadanaya runtii aad u wanaagsan wuxuu ka hadhayaa asxaabtii xumayd wuxuu dhiganaya iskuulkiisa 4 sano dugsigii hoose dhexe markii uu dhiganaya istadareed markuu ka baxay waxa weeyaan nin mar kasta oo waxa weeyaan galaaska imtixaan laga qaada kaalinta kuwaad geli jiray arday aad u dadaali jiray buu ahaa markaas sanad buu nolosha ka dhacay oo kan asxaabta wuxuun la saaxiibay waa tin habartii halqabsigan siinaysa kuorasa habar jiritaankaaga ha dhayalsan then 4 sano uu dhammaystiray wuxuu helay scholarship markuu secondaryga ka baxo scholarshipkuu jaamacadda ku dhiganayaa isagoo jaamacaddii dhigta ayuu gelinka hore kadabana jaamacadda gudin jirka horena shaquu helayaa ugu soo helayo yacni caruurtuna habardaagihiin abtigood nolosha saasuu ku wadayaa ilaa uu hooyadii iyo aabihii uu keeno magaalada uu caruurtoodii lamidkaada ay waxbartaan uu isagu reer yeesho oo mustaqbal ifaya yeesho oo marka dambena uu digtoor noqdo marka sheekadan jiritaankaaga hadhaalsan waxa weyaan sheeko male awaala oo buugga ku jirta waxyaabo fara badan anigu waan dul marayun laakiinse waxyaabo fara badan challenges fara badan oo qofka kaa hor iman kara adigu haddaad daawado tahay markaad akhrisatid aad ka dhexdheehan karto waxyaabo badan jirojirooyinka nolosha binbilow ilaa dhammaadna aad ka dhexdheehan kartid iyo qofku siduu guulo u gaari karo waa tahay
نسرع وحاولنا كتير نمشي كذا لفتر كذي هذا يلسان ينشرتين كذا إن شكل عجيب تقصو قاعدة تي أدولي بأدوجو إن مت الشيء إن داودك استوى أو حسين يا إنه قول كجارو إن أبا إنه نلاش كذا عي إن صاحب كحنا إن وكل واسد كبر كل واسبب تاع مركا إن قف كستابو قف كل سعد أبو كذا شكل إنه حين توصل إن مركستا حسوسته إريجا هذا يلسن شريتين كذا هو يدا ونفسني إن مهدي كسو علسي نلاشيسي نسر جنتي يجب جبدي إن برنامج كهل أبور كهير جلي أي نقصي سقينا وحين نقصو جب جوين دونا يدا نتبع كم إذا تبع يدا أنت إن نوجد جلين نسري محا عقبتك قبصتي إسلا إن بوجن أنت تقرسي محا كهور إيمدي كل ما يرى حتى تقلني يبوق غلط ترى وحمن أورورنا يا أم بو وحمن قرية أو ما هو اللي يرى والوضع جرنا يا لكن عقبضة بدن أو أتقص مرتي أو ما أنت دعوض يا شربا إنه قلني يبوق غلط أو هملدي سكمر دليل een qabsan kara ayaa dhici karta marka Nasri maxay noo oran karnaa caqabadaha Nasri u soo samirtay ay waliba Nasri heerka ku soo gaadhay raad raaca guusha ku qortay maxay 12 ka qaadan karnaa walaal wax kasto la qabta maanta dadanka wadada marti caqabada ka hormarinaysan ah tolo ma basba raacda bisaga dhibaato kareysata wax kasto la qabta ama dunka wax kasto la sameeyo la fuliyo wax leeyahay caqabad waa run caqabada way ka horimaadeen intan qorayay waxa ka ku ahayd xilligaan doonay inaan qalinka qaato oo aan wax qoro san dadkayga wax uga tago ka waxa ka hayd caqabada horeysay qabsatay inay ahayd tolo maxaad wax ka qortaa halkeed u jeeyay qalinkaaga koowaad maxaa dadka sidee dadku wax ugu sheegtaa waxa weeyaan mowduucyo dhowr aan qaatay tolo maxaad sad qaataa mise ka mise ka kama damayn waxaan qaatay buugan oo ah raadraaca guusha runtii aad yaani qofka noloshiisa inaan waxaan waxa weeyo buugan ku kalsoonahay 100% oran karo qofka bilaabankii haduu akhriyo yaani wax badan buu noloshiisa ka bedeli karaa aan waxa laba ka xaqabadii ila kulmay walaal waxa weeyaan intii aan daawacadsa ku gudashiray oo waxa weeyaan buugu marka la daabacayo wuxuu u baahan yahay maaliyad wuxuu u baahan yahay talo wuxuu u baahan yahay tusaaleyn wuxuu u baahan yahay samir fara badan oo aad muujisid sad waxa doona sidaad u gaadhid marka caqabadaha buugan ee kulmay runtii aad bay u tiro badnaayeen waxa weeyaan wax runtii ilaahay loogu mahadnaqo mar hadaan maanta ka soo wada gudbay isagoo broodhaga ama maxsuul ah inuu idin hor yaalo oo u baahan yahay inaad akhrisataan seen wax badan ugala hadhna aniga ayaa aduguba waa la mahadiyay chances fara badan runtii way iga soo wajahayeen akslabadaasan kaga tagay walaal aan waat hay nasray aan maxaa la yiraahdaa raad raaca guusha nuxurkiisi iyo waliba maxaa la yiraahdaa faa'iidooyinkiisi aan farikamo qodna barnaamij iyo laba iyo saddex baad aan istiraada kaga sheekey kaga ma sheekeyn karno laakiin intii ugu muhiimsanayd ee qofka bilaaadanka noloshiisa taabanaysi waxna ka bedelaysi umbanu qaadanay caawa marka waxaan leenahay sir badan baa ku duugan nala akhri daawada sida ay Nasri ino sheegtay kana mina dhali bal Nasri waxaan ay meesha ku hayso inay wax ka bedelaan een Nasra een gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalimeen ku sii siqeynaa een sheeka halkan isbedel samee si aad guul u gaadho ayaa ino taala oo waan ugu soo gabagabeyn doonaa tala iyo tusaaleba waad uga tigi doontaa daawadayaasha een Nasra een asxaab baad leedahay macallimiin baad leedahay arday baa wax kula dhigata sidoo kale een dad waxa jira een xagga dhaqaale iyo xagga fikirka buuga ka een ka caawiyay een sidoo kale labadaadi waalid oo iyaguna janis ku siiyo iyaguna mahad balaaran leh inaad Nasri noqoto qoraa een adduunkana intay nooshahay intay maxaa la yiraahdaa adduunku way iska gabagabo een ifi aakhiraba faa'iido ugu jira oo aan dambi loodanin Nasra maxaa la yiraahdaa dambi baa u yaala iyaga ayaa een ku suurta galiyay ya salaamaysa hambar yadu dirasa yaanad uga mahad celinaysa buugan inuu garab kaga qabtay een walaalo mahad celin hadaan israabal maanta u mahad celi ka weeyo laba dadkii buugan ka soo qayb galay runtii waxaan la mahad celin kareen ambaanan wada gaarahayn hadaan wada tiriyo waxaan si guud ugu mahad celinaya qof kasto talo iyo tusaaleba igu darsaday oo waxa weeyaan buugan loo ogaa yimidan loo ogaa intaba kii loo ogaana waan mahad celinaya qofkeen loo ogeyna waxa weeyaan ku farxay madaha aan keenay wad mahadsantahay baan leeyahay waxa si gaar ah ugu mahad celinaya waalidkay hooyaday macaan ayeeyday qaali maxamuud een abtiyaasho iyagu qayb ka ahaa soo bixitaanka buugan asxaab qiimo badan oo runtii aan oran karo waxa weeyaan waxay ahaayeen garab iyo gaashaan intaan buugan qorayay een in badanna runtii ila dadaalay dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxa weeyaan ma gudi kara abaalkiina laakiin waxaan rajaynayaa inuu idinku fanaan doono jacaylka waalidnimo ama walaalnimo aan idin hayaa een waxaan salaamayaa ambaan sidoo kale u mahad celinayaa caawa een walaashii xamdaxayaad oo iyadu igu soo casuuntay barnaamijkan
حمدي ولا الوضع ما حسنت هاي سكود أنا قوم هذا عليه مركز على ستار تي في هول الدين ده سدمان تي وأحس ده كلام ما هذا علينا يا إن قف قصته يعني بوجن أخريي أما يمكن كوت ثلاث شرين وأخرية ككوت ثلاث شرين وأخرية أنا وأكو ديري قلنا يا كي أخرية أنا وحن لي وحرتين إن المرف يا عنك هالشيء إن هدي وح خلا ده شرنا قف قف بلادن بلوي هاي عادي جلسوا حريري دوم يلا هكو قرنا يلا جلسوا حريري كرا سادي يقول شكت خلا ده كيجا أنا رأليك هاي مركز تين ليش هو سانو صحمه إن وحن سلام يا قف قصته مو غي ما قال كي جبي غانا أون لي هي ود ما تصنت هاي وانا سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن قصو جب جبين يا إن ميت كم إذا وحويا قرا الله أقوم يهم سنة وبوجو كهر ليا أو اسبد السمي سيد هرم روح يقصته قف كمرك وقعدوا حالته وقصو جين هاي أي وقعدوا يعني إن وحيابها حريرة أو سر هذا والله وحويا ملا هلك دون سمات جارين أم وحويا ماذا ولي حاجة ماذا ولي إن ثابن أما ماذا هي ماذا يعني قبل وما تقارن هل كذا ربتي حويا وحو وده باب حدامة أو تشرب دقة إنه سبد السمايو هذا وقف في بلادك سدي بس سبد لو سماين كره سدي بس سبد لو سماين كرتها قد حالة ده هذا شوك تد وقبل إسكت قبل ده كرتها ساس اللي مذا عدو قد بكرتها حالة ده دون سد أما نروش تنا تربتي وحويا يعني وحنا ران كره قف في بلادك وإنه مركو رهان يشوا مر لباتك وحويا يعني إنه هدف عادي يشوا وهو حويان وهدف عادي يا شو أو هذا والله هلك أصلا كصعداء وحن صار ربع ما أنت ديم كسكندري حدات هاي وهو حويان سكول كاد مارس الله يفرق سكندري وحس الله يطول حلمة شمعة قاري دون تها طول حلمة أرضي ده صدا ولا لها أم بكا وين أم أصحاب تها قلي أنت تود باب حلت تدل شمعة قاري دون تها وهدف هذا ليه هاي وحويان سيدا صلنا مدى قفك بلادك هدف كستو ولي هاي إنه يعني ودتشستو طب إنه ده هدف كاس ده بانكو قاري كرا ما حان يجا هو يبان كرا عقبضها ما حان كود بكرا عقبضها هاس إن سكو صو ده ضو قفك بلادك مركو دوني إنه يسبدل سمعية مرك أخرى سوى إنه سمعته هدف عاد أو دوني إنه ملكو قارو تاسا كسو جب جبين لا إن وحنو ما هاد علية مرك لا دعوة ليش قيمة هبضن برنامج كاس ده توسكا وحرن لا ما قاعد بحيه لابور كهير جلي مرك لا نو ما هاد علية ولا شيء حمد حياة ويدو أحب دادي هي برنامج كان يولي بقف في جوسو عصومي قد ما تصنت هي ولا البقول لا الكون وشر الله سبحانه وتعالى هاكو شرف آخرية دون كبا شكرا إن وات هاي نسرة وحنا لقى تي عويس قروح بدن مر إيه لبابو وان كاجم هاد علية إن أنا جيدا ما بهذا ستارتي في يسكو دوبانين إن المرؤون برشاد راعا قوشا آن مرؤون لكولانو وارجين إني إلهي بان عاوينو سورت قليي مر لباد يا مر صدحاد من السرادان كاقم هاد عليني يا آد بانو فرح سنهاي نانكولا قاتي محال رادا عويس إن قنتي يا قبا قبا دي برامش كهلا وور كهير قلا يوحو السلام يا قف قستو أو كحسن بوغان محال رادا إراد راعا قوشا أو قول كسو هويي لغونا حسي لغونا سو قاتي sidoo kale wuxuu salaamayaa in qof kasto oo akhristay uu leeyahay camera dhali maxaalada guulaha ka fahanteed ka aragtay buuga raad raaca guusha en sidoo kale waxaan leeyahay qofkii arka amba buuga meel kula kulma ha isku dayo inuu jaana siyo sidoo kale en buugan waxa laga helayaa en rersi waa meelaha buugaagta lagu ururiyo intii hargeysa joogta intii gobolada joogta ay u baahdaan laftirkooga waa loo soo diraya amba gobolada maxaalada in wadamada kale ee jaarka aan nahay sidoo kale en nasra waa la soo xiriirayaa ciwaanadeedu way ku qoran yihiin nasra ay waxay leedahay in meelahan internetka lagu kulmo facebook bay leedahay nasra waxa ugu qoran abdi axmed ayaa ugu qoran waa magaceedii marka iyaduna waad kala soo xiriiri kartaa xitaa hadda dir ilaahay ula kulanto buugaas oo meel yeela hadaafin ee ka faa'iideeyso faa'iidooyinka badan ee nasri sanad bil maalila ay qoreysay habeen iyo maalin ee heegan ugu jirtay iyadu heegan isku guma jirin laakiin qof kasto oo waxay heegan ugu jirtay maxaa la yiraahdaa buuga la kulma een waxaan mar labaad salaamayaa oonan ku xusin maxaa la yiraahdaa in barnaamijka hal abuurka hirgalay Cabdirsaaq Hogal Caafi waa soo casuumay wuxuuna noqday shakhsi kamida hal abuurada hirgalay waxa leeyahay Cabdirsaaq meel kasto joogta waan ku salaamayaa waxaana tahay hal abuur een waliba dhiirigeliya een maxaa la yiraahdaa in soo na gacan qabta hal abuurada kale een ka faa'iideeyso kana mina dhali buugan een raad raaca guusha anaga iyo nasra iyo wariyobaha Star TV isku duuban ayaa idin leh een balna la eega raad raaca guusha
aan sidoo kale barnaamijka hal abuurka hirgalay haddu idiga dhaafo shaashada Star TV waxaad ka daawan kartaan bartan ku leenahay Facebook ee hal abuurka hirgalay waa page-kayaga iyo waliba aan Facebook sida gaarka ah u leeyahay anigu ku qorantay Xamdi Xayaad oo markasta ka soo share gareysto aan waxaan u mahadnaqayaan heegan iyo waliba maxaa leedahay aan waqti badan ila qaatay oo igula jiray maxaa dha xariir Maxamed Koosar iyo waliba aan Xamse aan Jaamac Xuseen Xamse Awowo oo in badan igu jiray muqaalka quruxda badan la inay caawa iga duuban sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka hal abuurka hirgalay injineerka Cabdirashiid Cadceed oo in badan isaguna waqti ku qaata sidoo barnaamijkan u sameyn lahaa oo waliba daawadayaasha u tusi lahaa saddexda qof waxay ka mid yihiin baalasha caawa ku duulay barnaamijka hal abuurka hirgalay aad baan uga mahadcelinayaa iyagana.